السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شهد قيمة يا قدرين تمودون وكسو دوادا وركا لدين كاي وربعين تاور جيس كسيتي وعيد مالي لما سبتيا إجلاه صدق يا طمنتا إلا بدا كوريو أفري إلا باتنكا قدو بدا وركي نعاوان كسو قادن إنا وحا كمدا دقمدا إشعا يا كمدا دقمو إنك هرموت كاكوا وحينا ديقك لدوان قارسيسي شعب كبركا يا شاي كسو قلبيت كقبل كسيتي deeqdan ayaa degmada ay shaca waxay ka keentay taageeristii boundiga ay ka heshay iyo sidoo kale ay gaarsiyeen xubni waday ay gaarsiyeen barakacyaasha ku sugan magaalada ama galbeedka gobolka city xubnaan ka soo ambaxay degmada ay shaca ayaa waxay deeqdan ugu tala galeen inay kaga qayb qaataan taageerista shacabka galbeedka gobolka city waxayna gaarsiyeen oo halkaasii ku wareejiyeen gudoomiyaha gobolka city mudane ibraahim xuseen khayre oo ka gudoomay deeqdaasi loogu talagalay taageerista galbeedka gobolka city degmada ishaaca ayaa kaalin hor la ka qaadanaysa gurmadka galbeedka gobolka city waxa xaaladda galbeedka gobolka city oo aad u deganayd labadii maalmood la soo dhaafay balse ay wadeen ciidamada iyo jabhadaha canfurtu abaabul ballaaran oo ay rabaan inay weeraro ku soo qaadaan shacabka galbeedka gobolka city iyadoo maalmihii dagaaladii u dambeeyey la gaadhsiiyey jabhado xooggan isla markaasina khasaare fara badan la gaadhsiiyey ayaa hadda waxa ay wadaan inay dib isku soo abaabulaan isla markaasina ay hadda qorsheynayaan weeraro kala duwan balse shacabka galbeedka gobolka city ayaa arrintaasi ka foojigan oo diyaar u ah inay shacabkaasi difaacista ama xoreynta goobaha ka harsan galbeedka gobolka city dagaaladii u dambeeyey ayaa waxaa laga warqabaa in geesiyaasha galbeedka gobolka city ay dharbaaxa lama ilaawaana ku dhiifteen ciidamada iyo jabhadaha canfarta islamarkaasina dhul aad u fara badan ay ka xoreeyeen hadday tahay aagga degmada dhuunyar oo laga qabsaday saldhigyo fara badan islamarkaasina laga durkiyey goobii hadda ka horay kasoo weerartami jireen sidoo kale degmada dayna waxaa laga warqabaa in meelihii ugu muhiimsanaa saldhigyada uu ka mid ee madaxriyaad laga xoreeyo hadda la dul joogo magaaladaasi garba ciise insha allahu tacaala dhowaana la geli doono wixii warar ka soo kordhana kala soco warbaahinta wargeyska city qaar ka mid a dhallinyarada magaalada diri dhabe oo ayaa sheegay in buugga ka hadlaya taariikhda galbeedka gobolka city uu ahmiyad ballaaran ugu fadhiyo xoreynta galbeedka gobolka city waa kuwan qaar ka mid oon waraysi la yeelanay oo naga warbixinaya guud ahaan xaaladda iyo sidoo kale dadaalkooda ku aadan xoreynta galbeedka gobolka city waxaan la kulanay walaalkeen cumar ballad ka warbix buuggan aad meel dheer uga imatay buuggan cubulli baan uga imatay marka commontiga ama falada aan ka dhiibanaya buugga ku saabsanna waxaa leh buuggu waa iftiin soo baxay wakhti uu mugdigu aada u faafay marka waxaanan u mahad celinayaa waxaan u mahadnaqayaa qowmiyadda walaalaheena ee cafareed ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa kuwaas oo dagaal inagu soo qaaday dagaalkaa inagu soo qaadeen wuxuu dib inoo xasuusiyey laxjecladii dhulkeenna wuxuu abdeed saaray uu maaragtay dib u cusboonaysiiyey taariikhdeennii wuxuu isbaray dad aad iyo aad u fara badan oo walaalo ahaa oo aanan markii hore isaqaanin dagaalkaasaa isbaray wuxuu boodhka ka jabay uu dib usoo jadiidiyey soomaalinimadii lagu kala dareer gaadhay ayuu markaasi sideedii usoo cusboonaysiiyey marka dagaalka city ee canfurta nagu soo qaadan ciddii doonaa ka dambeysay iyagaa dagaalka qaaday oo warankii meesha jafa iyaga ahaa dagaalkaasi intaasoo fayda ayuu noo keenay maantana de waanaka waan nool nahay waan lugaynaynaa weli kaaleyo loodiya baan leenahay canfarna way maasan yihiin markaas dadka akhriska daneeya iyo dhammaan dadka aanan wax akhrin karaynba booggan ha iibsadaan ana akhriyaan taariikh ayaa ku duwan sawirkaasi hadda meesha ku qoran hasanow sawirkaasi waxaa la qaaday dharaartii ay canfurta doon la helay qabsanaysay shacabkii masaakiinta ay kasoo qaxaya weeyaan halkaa hooyo ayaa ka muuqata soo socoto oo baqanaysa ilma ayay dhabarka ku xambaarsan tahay ilmahaasi halkii gadaal buu fiirinayaa marka halkaa waxaa ku jirta farriin ah ilmahaasi inuu dhulkiisii uu ka gu'ilaayahay uu dib u eegayo uu dib ugu noqon doonana waqti dhow iyo waqti dheer markay doontaba ha ahaatee marka aad iyo aad baan islaamaya adiguna ad mahadsantahay xasanow gobolka city waxaan u arkaa waa hanti qoraalku waa hanti moogtahay hanti baan u arkaa
إن لبدينا ولا الله إيسو قري بشير يا نور لما نور أدبو دلالين مركو روح عليهاي أدبو ماسنتين مركو حكتا روح عليهاي دلني يرتع إلا يكود دايدان إنتي أي قتقين ولا لين يين كالو مقنبا إنا سوء الرجال لمان إنا دلني يرتع ورال يكود ديردان إنا إيقونا بواق نوعانو كلاسو ساران أيان كبورين لها walaalkii baadalka dhameeyay saxalada dhameeyay waxaan u dhan lahaa buugan weyn la iibsado marka la iibsado uu dhaqaale imaado buugan kala oosnana waa la soo saari karaa in meel kasta ay Soomaali joogto macala hargeysa ku soo dar jijiga Djibouti ilaa meesha shaqo walaalkay in buugan la iibsado dhalinyarta ayaan maragtay ayaan u dirayaa u dheer baan ku dirayaa in inta saan ka baxay salaam aad baad maasantahay yara aad u fadhiisay hayo hayo بوغن وغالبيت سيتي وشالي يمان يبري وحنا بري بشير احمد شروع ينور حسن جامع بوغني والله تاريخ بدن بقوة رمية كل انتي كرانكو بوغن اسو قد بيه نوما داس ان بدن ومقر ان كلو ما دارتي ان البحيه روب محن ووح مسؤولي خسن جاي غدا مد اوكو باد الفرين تلو درين وحوي مروا بولالها يو وادر رتين دادكو مكا وح سميان ويسكير افرطان ويسكير مستاقان ويسكير انجليان سكود دايا انا المروا الموقف قاقا حيراتي وحير ما دارتي كسو كردية بوشيدة إن لقر بيستيادو إن مورار فلسيو سي أمد كالو أو ما دارتي إسقرم بسطة أو دشان أكاسي والله آدي أدو في عيني هاي ما تتعبع لصوبة اللي قاعد بوشيدة نوحا ليها بوك تاسي إميل كستيان جوتي عندي نقطو دوبل كسيتي عندي نقطو دربابا جيبوتي سوماليلاند سوماليا إلا يا عالك وليبن كندا وليبن عنو كندا صاري وليبن كان هذا ادي اد بوكتاس ان ادي بستين ونص الدين البشريه ونور بوكتاس اي بستين يعني اللي بيري قلنايا اسلام 40 تينا ayaan ku guda jirnaay sida laga warqabo maanta waxa lagu guuleystay dayactirka ceelkii 77 ka oo dhawaan la dayactiray isla markaasina shacabku uga mahadcelinayaan dadaalka ballaaran ee maamulka degmada Shiniile oo ceelkaasi ku dayactiray isla markaasina biyalaanti haysatay uga jawaabay tabashooyinkii shacabka wararka dalkana waxaan idin kaynaa wasiirka maaliyadda jamhuuriyadda dimuqraadiga federaalka Itoobiya mudane Axmed Shide ayaa kulan la yeeshay xogayaha guud ee gudiga dhaqaalaha Afrika ee qaramada midoobay waxaana la sheegay in kulankaasi ay diiradda ku saareen diyaarinta bilowga shirweynaha afraad ee dhaqaalaha iyo horumarinta lagu qaban doono magaalada Addis Ababa inta u dhaxaysa 22-ka ilaa 26-ka Hamle ama bishanan ku jirnay July wasaaradda maaliyadda ayaa sheegtay in shirkan ay diirada lagu saari doono xoojinta danaha guud ee Afrika iyo indhisaha geeska Afrika waxa si gaar ah loo sheegay in Itoobiya ay marti gelin doonto shirkaasi magaalooyinka Afrika bishan soo socota ee Maskaram kaasoo qayb ka ah ajendaha 2063 hindisaha la rabo in horumarka joogtada magaalooyinka ee dalalka Afrika la sii xoojiyo waxa kaloo la sheegay inay dib u eegis ku sameyn doonaan qabanqaabayaasha madasha magaalooyinka Afrika gudaha qiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudano inta ayaan ku soo afmeereynaa warbixintii caawa intaan warkan war lamida ku kulmi doono waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo maana Allah.